magaalada Hargeysa ayaa si diiran lagu soo dhaweeyay fanaanada min Afrika oo ka soo kacay dalka Djibouti. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah bahda fanka, waxaana hadaladii soo dhaweynteeda laga jeediyay ka mid ahaa asaaka ku soo dhaweynna Igaal International Airport ee fanaanadeena qaaliga min Afrika. Aniga waa gudoomiyaha xidiga geeska iyo dhammaan xidigaha geeska iyo bahdoodiiba. Aamina, waxaan leenahay ku soo dhawow waddankaagii. Fanaaniinta xidigaha geeskuna Hagen Bay Queen oo ku soo dhaweynayaan. Waxaan leeyahay aamina soo dhawow mar. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa walaashay qaali marna fanaanadeeda Aamina Afrik. Waxaan leenahay welcome to Hargeysa, dalku waa dalkaagii kal iyo laab. Ku soo dhawow shacabkaagii ku jecel, fankaagii iyo fanaaniintaadii ku jecel. Gacmo furan ku soo dhawow baan ku leenahay. Halkan ku soo dhaweynaynaa walaashayn. Aamina Afrik oo ah fanaanad qaaliya, fanka Soomaaliyeed aad ku qaaliya, Hargeysana aad ku qaaliya, maadaama ay Hargeysa tahay hoyga fanka. Waa qasab amba waa waajib amba way qurux badan tahay inay Aamina Afrik timaado. Walaashay, qalbi furan iyo waji furan buu kusoo dhawow. Dalkaagii baa timi, ka aad joogtay kani baa dalkaagii. Soo dhawow walaal. Dhinaca kale, fanaanada Aamina Afrik ayaa uga mahad celisay fanaaniinta sida diiran ugu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa, waxaana ay tiri shacabka madaxda fanaaniinteeda dhammaan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, gaar ahaan xidigaha geeska iyo kaamiristayaasha dhan. Aniga waan ku faraxsanahay, Soomaalina waa first time aan imid, markii ugu horreysay aad baan ugu faraxsanahay. Mar wax laga weydiiyey ujeedka safarka ay ku timi magaalada Hargeysa ayaa waxay ku jawaabtay aniga Hargeysa waxaan maanta aan uga soo degay maxayd airportka, waxaan rabaa insha allah hadii la yiraahdo aan shacabkayga u sheegay reer Hargeysa inaan 7 bisha aan show ku qaban doono aniga fanaaniinta oo dhan iyo xidigaha geeskaba dhammaan reer Hargeysa oo dhan. Shacabka waxaan ugu yeerayaa inay naga soo qayb galaan, ay noo imaadaan. Guled Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.